ururka suxufiyiinta qaranka soomaaliyeed ee nusa ayaa tababar uga furay soddon wariye oo ka socda xarumaha warbaahinta puntland magaalada garoowe tababarkan oo ay iska kaashadeen nusa iyo hay-adda UNFPA ayaa looga hadlay xoojinta codadka haweenka gaar ahaana doorka warbaahinta iyo doodista xuquuqda haweenka furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoyska dowladda puntland dr naciima cabdiraxmaan guuleed iyo wasiirka warfaafinta isgaarsiinta ee dowladda puntland mudane maxamuud caydi dirir ugu horeyna xoghayaha warfaafinta iyo xuquuqul insaanka ee nusaj khadar cawl ismaaciil oo ka hadlay furitaanka kulanka ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkani intaa u hordhaca ku sheegay cabdirashiid ayuu daarhanaan doonaa tababarkeenan waa baraarujin weeye xilligan maadaama puntland hadda lagu jiro xilli doorasho ay socoto xulista xildhibaanada weliba meel xasaasiya marayso mawduucan waa xuquuqaadka haweenka dhinacyo kala duwan iyo doorka ay warbaahintu ka qaadan karto sidii haweenku u xaqiijin lahaayeen xuquuqaadkooda si gaarana xilligan aan ku jirno marka laga hadlayo matalaadooda siyaasadda puntland oo taariikhda soomaaliya marka laga hadlayo ahayd maamulkii ugu horreeyey oo dhisma 1988-dii xilligaa 1988-dii waxay xaqiijisay xuquuqdii haweenku ay lahaayeen matalaadda siyaasadda marka laga hadlayo gaar ahaan golaha wakiilada oo gobol kasta in gabadh laga keenay ayaa shardi laga dhigay xilligaas laakiin 5-10 sano kadib waxaad moodaa xuquuqdii 5-10 sano ka hor ay puntland xaqiijisay markan inay ka luntay gabdhaha puntland oo doorka ay nolosha bulshada ku leeyihiin aynu dabcan wada garanayno iyo nambarka ay ka yihiin populationka puntland inta uu yahay marka ay dhibaato jirto ama qaaraan la iska rabo bulshada dhexdeeda ama dad wax la tarayo gabdhaha waa la xasuustaa waana kaalinta koowaad bayna galaan laakiin marka ay timaado xuquuqaadkooda asaasiga iyo matalaadda siyaasadda waxaa ku dhacda wax la yidhaahdo hangool maalin geedi baa la tabaayo waa la ilaawa marka ka warbaahin ahaan si gaara gabdhaha warbaahinta waxaan ku faraxsanahay gabdhaha ugu muhiimsan warbaahinta inay inala joogaan oo sida aadka loo dhegaysto codkooda meesha dheer gaadho warbaahintu door noocee bay ka qaadan kartaa in ay haweenku xuquuqaadkooda helaan si gaara marka laga hadlayo qaramida arrimahaas aanu iyo dhinacda shuruucda dabcan waxaa inala jooga nin sharci yaqaana oo si fiican arrimaha inoogu dhigdhigi doona marka ay u bilaabaan seshinka ama casharadu furitaan bay ahayd waxaan rajaynayaa fariinta aan halkan ka qaadi doono in ay wuxuun ka tari doonto marxaladda xilligan lagu jiro haddii ilaahay idmo sidoo kale wasiirka wasaaradda haweenka iyo qoyska dowladda puntland dr naciima cabdiraxmaan guuleed oo hadal ka jeedisay furitaanka tababarka ayaa walaac ka muujisay sida ay u hooseysay ilaa hadda matalaadda haweenka ee dhinacyada siyaasadda iyo hogaaminta bulshada idaysto xuquuqda haweenka maanta laga hadlayo hal qodob oo muhiim ah halkaa qodob waxaa weeye doorashooyinka hadda socda wax walba ififaalay leeyihiin waa u jeednaa saxaafaduna waxaan rabaa maanta halkan inay ka gudbiso si guddiga khilaafaadka ay hawshatan u gaadho kow waxa weeye dimuqraadiyad baynu aadi lahayn caqabad baa timi isfahamwaa baa dhacay in raalli lagu wada noqon waayey waa laga gudbay waxaa la aaday xulista odayaasha 6-6 ahayd baarlamaanka hadda imaanaya oo soo socda puntland 2024 ilaa 2029 waxaan u malaynayaa in hal gabar oo baarlamaanka fadhida la waayey waa hal gabar oo 6-6 dhex fadhida in la waayey eedda 2 qolaan usoo jeedinaya tan horaan usoo jeedinaya waxaa weeye isimada iyo cuqaasha saxiixa iska leh teeri shalay kuraas baa soo baxaysay isima ay soo saarayeen kulli rag bay wada ahaayeen wax meeshaa ku wada qoran isimaa ku saxiixan gabdhaha maalinta loo baahan yahay oo hiilka tolka iyo qaaraanka iyo waawarayda looga baahan yahay waa la soo kiciya dimuqraadiyadda waxa ugu badan oo loo adeegsaday inay haweenku iga raali noqdaanna waa rabaa oo la soo kicinaya haween bay ahaayeen waxaan rabaa gabdhihii qaybtood aan ogolayn dimuqraadiyaddan inaysan socon oo diiday inaan golaha wakiilada ka dhex arko waliba guddoonka ay fadhiistaan taa markii laga soo gudbo haweenka reer puntland waxaan ugu baaqayaa guddiga khilaafaadku hadday shaaciyaan liisto haween aysan ku jirin in gobollada puntland aynu mudaaharaad ka qabanno oo aynu dhahno liiskaas wax ka soconaya haba yaraatee ma jirto dib bay ugu noqonayaan waa ay beddelayaan xujo gabdhihii waxaa looga dhigayaa oo lagu xujaynayaa gabaray haddaadan keenin intaasoo caaqil
أما هبل هبل وسنكو أقولان وحبك ما صعني أنا سوق شغلها وكيل حق يحقوق أنه لأن هي وياي كوزارة أهان أنت صاحر بأنه جينا قلها وكيل هذا وحوجود دمي حير كجودني كقبله وعلى صوت هو رأي إن لا أنصحي أنا والديد إن لقى مركا الله قبله وكلية إنه كل هاي وحلي سجبها هي هاي أنا وش يجي جود خلافات كا أنا وش يجي عقاشة أنا وش يجي دمان أمد درير بنتلان قبله إن يحق ليهين شنت قبله وقلها وكيل هذا فردي مركي الأساس بطلان كون سقال بقول سقاش إن السداد دي بالله سجبها هي اسم والبوح عليا هاي أذيرا ولا على وكل عبال اللي يستدي قد قد بسي قبادة وقود دو أو صابح كرتا وقو أقوان تبادن وين قولها وكيلة اللي قصودرا أي ديدان سوماهن مظاهرات كوينو بلما واتينو بارلمان كبطلان هرفا ريسان حير كجوجيني مظاهرات كاس باينو بلما هدي لشاعية اللي يستليح دني اللحة وهل قبارو كجتر لغو وين قولها وكيلة وانا ما هاد سنتين انت وقود دنبينتين وزيرك وزارة ورفافين تا إزقارسين تا يداقن كا يدال حيسك الدولة دا بطلان مدن محمود عايدي الدرير وصير رسمي أفري تا وبركا ايا نوساج كوبو قادية سيدا اي مرغل بدور كا وناكسان وقا توكرو قادستا قون تا يتاو برادة صحفيين تا صوماليات كدب رنتي وحي هاي منو سمينار كان وكلا دعو انتي اي سعوتي مارتي آن بلابين مارتي دور شدا وانا قد بفري سنين مارتي اللي يسكر راعين لحي ديني لحي نون نغن دونو بيهورتو كوفي عنايد هادي روحي لاتا هاي مارتي وحي مريسا مارتي بقول كي بسقال يسا قاشان لغو كرب بحي جيل جيل فلي قار ما يهكد بفلو مركا قبلها ماشي يقوب بديني سي ماشي كم دهرادين بي هاي بارلمان كهور فريستين وديمقراطية داد كيلو هذه اكسيدي ومارتي على تشيري كاري دلا تشيري كاري يا واشر انا لسكي علين كاري يا دلا على تشيري كاري انو لو توري هبلو وحي هاي انكوي مارتي ديمقراطية دا هورستاغي حوغي هورستاغي ولو توري ان لا غربيو لي هادو هالكان حق مالدين هي استاغينا حقوق ماشي كهلين وحي هاي دورشه قفي عود او بقولكي وتدويتون اي هبلو كسو بخين ما باي هاي بقولكي بافرتنا دليرا كسو بخين تاين اي ادكستان كو دغالوان باي هاي waxay ahayd kuwii qoryaha qaatay ee dimuqraadiyadii diidanaa inay ku mudaharaadaan oo guriyooda isu staagaan oo baabuurtooda wadada u diidan laakiin ay dimuqraadiyada u diidan xafiisyada iyo inay socoto de madaxeedii maanta haysanay waxba maartay haqawadina nambarkiina xajista waad ogeydeen odayaashu iska leh saxeexu inay adkayd inay gabar soo xulaan waxa taqaaneen bay ahayd nabada doktor inuu maartay inuu kugu dhici doono ana xadin ma laha marka waad ogeydeen inay gabar soo xulayn hase ahaatee waxay ahayd meeshii ay idinku badinaysay dimuqraadiyada oo halfway la marayay 33 degmada laga soo qabtay doorasho oo 800 dheeraad xilliban soo baxay oo maartay ay u baahnaayd in ka yar 7 degmo oo kaliya doorasho laga qabto waxaan filayay waxa laga qaban lahaa 3 degmo Nugaala iyo degmo gobolka Sanaaga laas qoray 4 degmo kaliya ayaa harsanayd intii la qorsheeyay taa inaad ku mintidaan bay ahayd oo xog ugu diyaarsataan مارتي ما يصدق عن نصيب دره حلي دكتش هي مارتي جيت كات كنت أغني دين يد قويسين بالد كتش هي وادنا قويسين مركا حالك كلا يدين برنامج بندي شيء غي حالك كلا يدين برنامج حويا قرابة فرح بدن ولح يلح لنا كها وصوب حيسا وحلبان ندا كسوت دبها الله واحد راح حلبان ودوره دولة ديمقراطية دسوعين لهيت تساعد برنامج سياد محمد هايو هشان فرصتي أتدو بقول كي بتدوية تون ورن مد نقطتين قولها ديجانك وهذا هي كسنة سين برلمان كله اللي إحنا كنا سيد مرادية وقمن نقطان وايو إلا ترى قبل قبته برلمان كله اللي إحنا كاسو هان يا لكن ديجانو كسو بحية قبلو كسو بحية حلس كسو بحية مايو عد بنا لدي جي على وكرة بحية بكا وده هذا يدين بنا وحنو ملاين يا ونهذا ربو دهرادك كله يربش كلاي نسمينا أدير ملاين ما يني وحنو كرنيزو لكن أنا حرفت سياسة لا نما أدنو مارتي سيدي دور الشدي مارتي دعسي لوكوني يوم مارتي سيدي تومك دعسي هاي وحلاي هاي كدعسي فدرال كدعسي حلبان هذا كسر دبها اللي مارتي حافظ هذا كسر دبها اللي مارتي حلبانها كسر دبها شاسة نطلع هذا حلبان ودولة دي ديمقراطية دسوع علين لهي دورة نسيو دلك نفرصة هلا dimuqraadiyad uu soo socoto qof walba lagu karti iyo hufnaan iyo aqoon lagu kala baxo
aan qabiil iyo xulasho oday soo xushay oo karaan maartay dan gaar ah aan lagu kala bixin taas ay idin manaan hablow taa ka dadaalaysaa aad u sameyn lahaydeen number fara badan oo waxtar leh oo bulshada aad ka mid tihiin inta soo baxaysa waa muwaaninkiina ama walaalkiin ama inaadeerkiin ama dimaashigiin ama aabihiin marka saameyn baad ku leedihiin waxaad ku maartay ku dirqin kartaan oo maskaxdooda ku ridi kartaan dowladda dalkan dan u noqon karta oo dimuqraadiyadda soo celin karta inay doortaan 66 dagaalka ugu adag oo aad geli kartaan waa kaa weeyaan aad iyo aad baan u jeclaa in gabdho badan baarlamaanka soo galaan waana way gabdhuhu karti iyo hufnaan bay leeyihiin ammaanay leeyihiin nabar aad u fiican ba muxuu ahaa ay maartay oo waxgalab ay bulshada ku leeyihiin oo ay ka yihiin aad iyo aad baan u jeclaa in nambar badan ka helaan baarlamaanka laakiin nasiib darro meeshay gashay oo ah in odayaal dhaqameed soo xulaan ayna u arkaan keliya in wiilku xaggooda waxgal ka yahay aad baan uga xumahay runtii hase ahaatee maartay room maalin lama dhisin maanta oo keliya maaha maalmo badan baa hadhay inta nool haddaad gaari weydaana kuwa kalaa gaari doona waxaa laynaga rabaa inaynu waddadii laynaga leexiyey oo aad qayb ka ahaydeen in lagu soo noqdo qaraarkeedii aragtay baan umalaya hadda aad iyo aad baad mahadsantihi maxamuud maxamed warbaahinta daljar garowe